kooxaha heerka koowaad ee ka dhisan gobolka Sool intooda badan ayaa kulan ballaaran isugu yimaaday garoonka labaad ee weyn magaalada Lascano kaga hadlay musuqmaasuq iyo istaamarin ay ku sheegeen in isduwaa wasaaradda ciyaaraha kula kacay qaar ka mid ah sportsiga gobolka Sool waxayna sheegeen in istaamarin ku sameeyay soo xulista xulka kubadda cagta ee gobolka Sool uga qayb galaysa tartanka koobka gobolada Soomaaliland ciyaartoodan ayaa si adag uga hadlay arrimo badan ay ku eedeeyeen isduwaa ciyaaraha ee gobolka Sool Jaamac Khalif Ahmed waxaana dhalintaasi hadaladoodi kamid ahaa halkii la rabay in laga xulo 10 kooxood ee seereeda gobolka maysan noqon in laga xulo waxaa laga xulay 2 kooxood oo kaliya bulow ay habeertoore isugu soo biyo shubatay in laga xulo hal kooxood xulkii dhamaa ee gobolka Sool taasuna nooc u tamimayso hadaan nahay sportsiga gobolka waxaan baaqanagu u dirnaa agaasimaha wasaaradda Maxamed dabeeye waxaan kaloo aanu baaq u dirnaa Maxamed Nuux haddii aad raali kula tihiin dhalinyaradaasu in ay taariibto ay keenta gasho ay soo dagaalamaan idinka raali ku ah wixii gobolka ka dhaca ee sportiga burburinayana idinka ayaa raali ka ah haddii ay xaqooda heli waayaan waxa ay diyaar u yihiin wax allaala iyo wixii carqabad inay sameeyaan soo diyaar ma nihiin tobanka kooxood haddii aan laga xulin sportiga gobolka oo halka kooxood laga xulay wax allaale iyo wixii ay ka fursan weydo baan anagu diyaar u nahay haddaba qoliyihiina wasaaradda naga bedel weeyaan oo isagoo xilka haya uu noo soo noqdana wixii ay ka fursan weydaan anagu qabanna dhalinyaradan sportiga aad aragtaan waxay u doonayaan oo soo istaageen inay helaan kaalintoodii waxaan anagu halkan ugu nimid galabta inaanu cambaarayno hawsha gobolka Sool ka socota ka dhacda hawshaas ay ka dambeeyaan nimanka sportiga gobolka xukuma waa isuduwaha iyo guddoomiyaha ugu horreeya Jaha Khalif Yaasad sababta aan halkan galabta u nimina waa taas in la ogsoonaada waxaan halkan ka cambaaraynayaa Jaamac Khalif Yaasad wasaaradda waxaan u sheegaynaa in si degdeg wax looga qabto haddii uu soo noqdo Soomaaha isuduwuhu gobolku hadhowta waxa dhaca gobolka ka dhaca waxaa mas-uul ka ah jamhuuriyadda Soomaaliland haddii kale ay soo laabtaan annaga noomaha wasaaradda sportiga noomaha kooma qabtaan nama yaqaanaan waxaan nasiib darro ah ciyaartoodii laga xulay magaalada markii isuduwaha loo geeyay inuu magacyadooda garan waayo taasina waxay caddaynaysaa inuu shaqo kale haysto wasaaradda mar labaad iyo mar koowaad waxaan ku codsanaa in la dhaafiyo haddii la dhaafin waayo wax cad aanu ka qabanaa intaas kaga baxay inuu gobolku wuxuu u baahan yahay cadaalad in cadaalad wax lagu sago waxaan ogsoonahay in la xulay qaranka laga xulay 2 kooxood oo ka jira gobolka halka ay laga tigay 10 kooxood oo kala sare eeya aan hal nin sportiga laga qaadin cadaaladna maaha in 2 kooxood maalin kasta ay ku tagaan magaca gobolka Sool wasiirka wasaaradda sportiga iyo ciyaartoyga inuu ka fiirsado agaasimayaashan uu soo magacaabay ee ku shaqeysanaya hawlo aysan lahayn waxaanan ogsoonahay wasiirada aan shaqadooda ahayn sportiga iyo wasaaradda sportiga iyo ciyaartoyga iyo agaasimayaasha ku magacaaban gobolka Sool inay ka shaqeynayaan arrinka kala dirka sportiga waxaa halkan aan ka cadeynanaa in xulka gobolka Sool sanadkan uu matalayo hal koox ay matalayso sidaan ogsoonahay in sportigu waa isdhexgalka bulshada waxaan halkan aan ka cambaareynayaa cid kastoo marka arrinta ka qayb qaadata oo dhalinyarada kala fogeynaysa oo kala dilaysa waxaa dhalinyarada mar walbaan diyaar ka u nahay waxaa weeye in dhalinyarada gobolka noqoto hal mid aanana kala fogeyn intaa dabeed waxaan leeyahay shirkadda Haas oo ah shirkadaadu weyn oo xilliyada koobabku ay bilaabmayaan caawisa gobolka Sool waxaanu leenahay ogow hantidaadu meesha ay kaaga baxso waxaa lagu kala fogeynaya laguna kala dilaya waa dhalinyarada gobolka hana noqonin maxaa ay sheeg shirkad u horseeda dhalinyarada inaad kala fogeyso burbur ha u horseedin dhaqaalahan laga qaaday 2023 aad bixinayso waa kuwa lagu kala iibsanaya dhalinyarada gobolka lacagtaas lagu garan maayo intii gobolka hadda aan joogay goor koob lagu qabto seereeda gobolka 16 kooxood bay ahayd maantana waxay maraysaa 10 kooxood ay maraysaa suurtagalna waxaasi maaha waxaanu leenahay in laga bedelo wasaaradda ciyaaraha Soomaaliland in la bixin oo gobolada aysan bixin wax laga qabanna waxaanu ka qaadanaa tallaabo sharci iyo sporti ahaan waxaana magaalada ka dhacaya mudaharaado xoogan oo dhanka sportiga dhawaanaanba waxaa magaalada Lascaanood aad looga hadlayay khilaaf baahsan oo soo kala dhexgalay maamulka ciyaaraha gobolka Sool iyo isduwaha ciyaaraha waxaana arrintani ka qayb tahay cabashada ay ka muujinayaan kooxaha heerka koowaad ee gobolka Sool Maxamed Axmed Jaamac Maxamed Bidaanshe xaqiiqtabiya caalamiga ee Kersen TV magaalada